جدا وها سوتو سو دوينتا عطوشيره يسوك الفنان ماهر وحانا جوغنا مقالده جوهر يا عاصمتا مامل قبلات كهير شبالة رنتي هالكا وحا كجرت سحمد بودان دود بودان يا وسو استاقين برتماح اللامي جوهر يا انتاقين هاي سيدا وجدا الفنان كوالو علي مصاري شعب كيسة ايوسا برتماح وقد احجرا سفر كان نكو ادنا جوهر ايا عافمات كسو قارني هالكا وحا كجرة فانتسي عجيبة سيدا وكلا وحا لو قراء ايا هيسو يا سعبو سيدا daawanaysan ee runtii shacab badan ayaa joog kuwaas oo isku jiraan gabdho iyo wiilal wiilina waxa joognaa magaalada Jowhar ee caasimadda goboleedka Hirshabeelle halkan waxa ay la joogo fanaan Atoosh oo soo dhaweeyay quruxda Bahloose iyo sidoo kale fanaanka weyn ee Heer Muqdisho ee Maahir safarkeen ku aadanaa Jowhar wiil waxa uu jeedaan shacab badan mashxarad badan wax waxa la soo daawaa sawir kamid ah sawirada lagu soo dhaweeyay Atoosh soo dhaweeyay ayaa lagu leeyahay Atoosh yare isla markaana halkii oo ka dhashay ama lagu beeray ayaa lagu soo dhaweynaya oo ah bartamaha caasimad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar wali waxaa jirto fantasi ajeeba dadku way xamaasaysan yihiin goobtu waa goob farxad ah waxa uu muujinayaa salaam dadkiisa ayuu dhaxgalaya waxa halkan ka jirto dareen ajeeb leh bana meersado ma sha Allah adoo ma seen Jowhar sida qurux badan u soo dhaweeyeen aadan ugu faraxsanahay taageerada garbkan istaageen waxa leena joognaa magaalada Jowhar halkan waxaa soo dhaweyn loogu sameeyay Atoosh yare sida u jeedaan shacab badan ayaa halkan taagan magaalada Jowhar ayaan soo gaar bulshoweyn tareer Jowhar oo uu ka mid yahay Stade UK iyo sidoo kale inta ardaydan quruxda badan leh oo iskuulka mustaqbal maanta waa arkaysaa soo dhaweyntan surprise ka ah waxa igu talagaleen ardayda Soomaaliyeed iyo bulshoweynta Soomaaliyeed ee reer Jowhar Jowhar imanabad ba Jowhar imanabad ba Jowhar imanabad ba waxa aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa soo dhaweynta quruxda badan leh oo aad halkan noogu sameeyseen waqtigiina sida aad noogu soo horteen qof walba oo halkan taagan ustaad hurdaay uu ka mid yahay hablaha quruxda badan leh iyo dhammaan shacabka qaybaheeda kala duwan oo maanta saaka ilaa iyo hadda halkan u taagnaa inayna soo dhaweeyaan tiim noo dhadhamiya tiim durdur media oo magaalada Jowhar caasimad dowlad goboleedka Hirshabeelle imaaday Saacid Karaama ka mid ah fanaanka weyn Maahir noo dhadhami raabkeena maxakaysa noo dhadhami sida dhayla camal noo dhadhami waxaan rajaynayaa showgeygana inaad ka soo qayb gali doontaan lacagtana waa qafiifi shaaftada rakhiis waaye $3 waa shaaftada ogeysiis muhiim ah cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid ah jirkaaga waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fariisata kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada si adagna ay ku soo marto dhanka hoose kadibna halkaasi uu ku sameysmo nabar keeni kara dhiig waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanaya dhakhtar aad ugu xeel dheer kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siriyaan isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa tarabunkii digfeer ama kala soo xiriir taleefanada shaashada kaga muuqda mahadsanid kal iyo laaba in loogu sabciyo fanaanka weyn ee caasimadaan dhammaantiinna waa idin mahad celinaynaa showga qarniga ayaa dhici doona $2 bar haddaadan lacag haysan xitaa damiin waa lagu wadeen doonaa fariina qayb ay ka tahay mar kale aan u sabcinna fanaanka weyn ee caasimadaan dhammaantii waa mahadsanid waxaan rabaa cod dheer hal mar inaad ku dhaadaan Atoosh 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 hanoolaado Stade UK sodo bismillaahir rahmaanir rahiim dhammaan waa maasatiin ardayda iskuulka almustaqbal maanta waxaan u taagnay inaan soo dhaweyno fanaanka daada yar ee Heer Jowhar al fanaan Atoosh yare
aan ku xasuusanahay si qaliga aha ereyadii ay kamid ahaayeen noo dhadhami oo ma sa tahay ruti farxad aawgeed ma si hadli kareen waan kuugu maad waan ka maad cilina safarka aad soo gashay ardayda iyo dhamaan howlwadeenada barnaamijkan waa maasiin aan wali was surprise kamaanta waxa qayb ka ah masar gaduud oo u yeera toorta halkan taalo la jari doono gaduud oo aduuna maqla halkan imaada aan waxa idin ka codsanayna in aan sacabka lagu soo dhabeeyo aan dhamaan tim noo dhadhami aan maanta waxa farxad weyn noo ah magaalada Jowhar in aan joogno aan wali was si nabad ah maamulka durdur media aan gaduud oo agaasimaa soo dhaweey doona soo dhaw ah assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wa alaykum salaam dhamaantiina reer Jowhar waxay leenahay salaamu alaykum baryahan waxaan rabnaa inaan magaalada ila joogno allah ta'ala waa idin salaamay dhamaantii waa salaamantiin insha allah marka toortada wax yar jari doona xaflada iyo showgana goor dhawaa ku dhawaaqi doona ustaad arbosh weyn waa u mahad celinaya hal marka miriisa inuu soo dhawaado halkan toorta taalo oo aad ku leedahay dhulkaagii hooyo heewad waxaad ku leedahay hay ma bedeli karo meesha maara ma mari karo wax baa leega ma qaban karo nolosideeda ima faro ima amro ima elin karo waxa rabo leega ma karo hadda diido leegu ma karo waxba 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 leega ma qaban karo waxba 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 ma qabayn karo nabtida waxaa raba qofna ma dumi kara kuway dhibsadaa cashira u baro kan naxibkayga xumaan ku daro anoo khuslaayaa sabira u galo nabtida waxaan tara ruuxna ma dumi karo kuway dhibsadaa cashira u baro kan naxibkayga xumaan ku daro dib barnaamijkeena waa soo gabagabeynayna maadaama waqtiga uuna kulaalayo وبالله توفيق نبت قليو Abbi Ismail Dental Clinic waxa ay ogeysiinaysaa dhamaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta ay u soo kordhisay adeegyo caafimaad oo dibadda loo aadi jiray sida ilka gelin laser ah lehna 10 sano oo damaanad ah dawooyinka ilkaha cadeynta oo tayo leh Happy Ismail Dental Clinic waa xarunta kaliya ee habeen iyo maalin shaqeynaysa xitaa maalinta jimcaha waxa xarunta Happy Ismail Dental Clinic diyaar idinku ah idinkuna soo dhameyn doona Dr. Habib Cali Shiniyo oo leh 10 sano oo khibrad ah Dr.ka waxa uu shahaado caalami ah ka haystaa jaamacadda Amud ee magaalada Burama hadaba hadii aad daneeyaysaa caafimaadka ilkahaada hore u gaar oo hamoogan xarunta Happy Ismail waxa ay ku taala Tribiano waxay faafayeen dheeri kale xiriir lambarada shaashada kaaga